بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي وما هذا ما أنت إنه سرت قريجي سومالي الآن إني قب إني قبسته دورشوا إسكوسيت كان أو رئيس كذا له وعده قنص عيود عليه يجب أن يكون هناك أي وكان حي في Somalia وكان هناك أي شيء وكان هناك أي شيء في Somalia وكان هناك أي شيء في Somalia وكان هناك أي شيء في Somalia وكان هناك أي شيء في ولا فرجلين إلى أن وقف صنتي آدي أدور فرح سرة وحن أم هذا غي عد بحياشي نبض كل عد بحي إذا ما ذي إلى علينا أي قد يدور شيء كهو شاودي أحسابتي يوم راي ترتمعي أوصي بالسل وترتمعي وأنا شرف أي سوهو يسي سومالي لاند كون رسمه أي قرنك سومالي لاند ورسمه قرنك سومالي لاند كون روسي قاضي تا ومهدنق شعب يؤرنق يسومالي لاند الأرض قولوا كلابا يعني كاضي يوحوي تاقر ياشا إيوه حزبك الكلمية oo doorashadii maanta aan ku guuleysanin oo laga yaabo in badan hadii natiijada aanay soo iyo ku basan inay shalayba igu guuleysto shacabku u cadeeyay oo darada shacabku u cadeeyay oo ay inta dalka maamulayeen waxay ahayd in aanu sii wadno aan maamulka dalka oo mar saddexaad la ino sii doorto مانت هدي لبي دورشدي والد كهرية كما عرون كران كما حناق كران دور صوت أوجد وأمريكا كوبادة شعب الشرعي يدور هذا بعد كده وسي واقوم احترام واقوم هتسي مانت هدي عد كريه هو رهور مرينا وعد كده سيين تهوا تي مراديه دي يوحي لغاتي وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك ما أقول لك أنا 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 تاسات كو أغبالسان أو أحيد أجيدة دا كوباد أرو دورشادو قلبي كما ينان قلل مر والبا إن أنا قلل دورتو وانا سدستور كيرا كو قران إن شعبكو مالي تاو عدك لأيه كل بعدي ودركو ووعوضيه سياد الادين وحا كلا أو إيانو كترتو قضبكا إن كو آيان كو قرال إنو حيدن سيشي صوب حيو حوي إن بضان أيان آنو مرشحة ومدحوني دالك آه oo xilka inta la haya ka balan qaaday maalin walba hadaba in aan aqbalaayo natiijada soo baxaysa aniga iyo xisbigeega iyo inta ay codaysay balan aanu qaadan lahayd oo in badan madu u sheegay wa balowey te balatan qaadan ka baxayno shicibeen u sheegay ma inaan oran oo kuma jirin hadii aan doorog waado oo codkan si waado oo aanu aroorayna iyo waanu xanaaqayna kuma jirin dalni yarada waxaan u sheegayaa doorashadan galay waxa la mid tahay kubad ciyaaray team kubad ciyaaray laba team kubad ciyaaray team walba uu ciyaaray oo goolasho dhalin badiyo hadii laga badiyo qolada ciyaaraysay ay run bay ka dareeraan colaadna la isugu qaado sida daraadeed taageerayaasha kulmiye oo laga yaabo inay wax badan
oo ay xusanayaan waxay yaalihi la iska lahaa doorashada iyo nin aqal xumo wuxuu ilaahdo iyo qaar ilaa imka wax wada waday waynu ka bislahay inagu waynu ka bislahay sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isfaqaanay uun waa kuweeni uun waa soomaaliya darisku ta saddexaad aan u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baanu soo marray natiijada markay timaado kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay dalkaa ku dhismay horumar baynu ku gaadhay kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare yaa inaga gaadhay sidaa daraaddeed haddaynu kulmiyanahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeed iyo xisbigaba waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu galleballanta dadka iyo shacabiga iyo qarankaba inaanu aqbalay natiijada waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga wadani ayaan halkan ka caddaynayaa shacabiga u sheegayaa oo sharcina tahay sharaftuna tahay qaranisuna yahay maaha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo waa maalin aynu wada guulaysanay oonu qarankeenu kor u dhisnay oynu horumood ka soo ahayn in badan haddaynu kulmiyanahay haddana ka ahaanayno ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeelayno madaxweynaha cusubee la doortay cabdiraxmaan waa hambalyeelaynaa xisbigaana waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen qarankana waanu wada dhisaynaa kaalintaydii hormuudkeedna waa ka ahanayna dhallinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda ka cabsatahayna waxaan leeyahay hala dego haddaad doonaysa qarankaaga aanad isto aqbal natiijada wax ka dhis qarankaaga waxaad qofkayga sayay aanad cadhoon waa nin dibudhic qodobka saddexaad waxa weeye qaranka somaliland maanta guul buu joogaa sidaa aada u codaysee nabadda ay qaran ku dhisaan madaxweynaha la doortay xilka loo dhibin xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya dulqaad badan ha la muujiyo qarannimada ha la dhowro waxa dhallinyarada iyo mediaha ka socdeen nin caqli xumo wuxuu dee media ciidamaha kutaa u ka hadlayanayaan la qaadanin waxaan leeyahay somaliland baa guulaysatay kulmihii horumood buu ka ahaa haddana waa ka ahanaya somaliland waxaynoo ballana qaran iska somaliland aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalinta la doortana in layska rabtaago hawl badan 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 baa u taalay oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno aada iyo aad baa mahadsantii dhammaantiina waa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh